waftigan xubnaha labada aqal ee maanta soo gaaray magaalada Cadaado ayaa waxaa hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Oodowe. Waftiga waxaa garoonka diyaaradaha Cadaado ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug qaybaha kala gedisan ee bulshada. Waftiga oo hoggaaminaya wasiirka ayaa loo soo gudbiyay xarunta madaxtooyada, halkaas ay kulamo kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka galmudug xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo isagana ka mid ahaa xildhibaanada maanta soo gaaray magaalada Cadaado ayaa TV-ga caalamiga Star ugu warbixiyay ujeedka socodkooda. Safarkeenu maanta wuxuu la xiriiray kolade maalmihii ugu dambeeyey waa la socotaan galmudug iyo howlo yaryar baa ka jirjiray. Marka inaan uun deegaankeennii iyo dhulkeennii maadaama nala ka soo doorto xildhibaan ahaan uu yahay inaan kaalinteenna ka qaadano bar sidii xaaladda loo dejin lahaa, sidii looga shaqayn lahaa. Waddanku hadda duruuf adagna jirto, abaarana ay jiraan, culays badan uu jiro. In hadda aan culays kaleeta lagu sii kordhin ee bal sidii xal looga gaari lahaa ee ugu fudud ee mashaakilkaasi culayskaas jira waa xalin lahaa inaan wax ka geysano ayay tahay hadafkeena. Uma aynaan imaanin wax si gaara qof gaara u taabanaya, laakiin si guud deegaankan iyo dhulkan aan kasoo jeedno iyo xildhibaanadiisii iyo madaxdiisii iyo maamulkii dowladda ee halkan joogay galmudug ayaan inaan taladeenna iyo fikraddeenna ku biirinaan inaan insha allahu taas aan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleete dowladdaba aan arki doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Cabdirasaaq Cabdullaahi Casir Cabdirasaaq, OK TV-ga caalamiga Star, Cadaado.